Wiilsadon jira ayaa labadiisa waalid waxay maxkamad u galeen sidii ay aqalka uga saari lahaayeen wiilkooga iyagoo ku dacwoonaya in aanu caawin labada waalid. Labada waalid ayaa sheegay in aan wiilkoodu aanu ka caawin kharashka kirada iyo weliba shaqada guriga. Waxa kale oo ay sheegeen in uu diiday in uu shaqo tago isagoo ku dacwoonaya in aanay shaqo jirin. Labada waalid ayaa intaasi sii raaciyay in ay u soo bandhigeen in ay siiyaan lacag uu guri ku kiraysto in muddo, kadibna uu isagu istabaro laakiin uu ku gacan sayday arrinkaasi. Wiilka ayaa isaguna dhankiisa ku dacwoonaya in aanay waalidiintiisu siinin waqti ku filan oo digniina. Waxa kale oo uu beeniyey inuu shaqo diiday iyo in aanu qoyska ka caawin howlaha guriga. Qoyskan oo degan magaalada New York ayaa waxay maxkamadda ku taala magaaladaasi u gudbiyeen dacwadoodan oo laba dhinac ay kala yihiin, hooyada iyo aabaha dhalay wiilka iyo dhanka kale oo ah wiilka ay dhaleen. Waxaanay dacwadda gudbiyeen 7-dii bishii May, waxaana dacwadoodan ay ciwaan uga dhigeen in ay ka daaleen in wiilkooda ay ku qanciyaan in uu isaga tago guriga. Waxaana dacwadooda ku sii qornayd in ay wiilka digniino siiyeen ilaa bishii labaad laakiin uu iska dhagatiray. Digniinta koowaad oo ay u qoreen bishii labaad ayaa waxay u qornayd sidani: hooyadu waxa ay go'aan ku gaadhay inaad gurigan uga tagto sida ugu dhaqsaha badan. Waxaad haysataa 4-iyo-10 maalmood in aad guriga kaga tagto. Waqtigu wuu ku hayaa ee haysdhigan. Haddii aad diiddo, waxaanu qaadaynaa waddo kasta oo nagu qasbaysa in aanu guriga kaa saarno. Waxay labada waalid sheegeen in ay mar kale u soo bandhigeen inuu guriga iskaga baxo, isla markaana ay siinayaan lacag dhan $1,000, taasi oo ka caawin doonta inuu guri kiraysto inta uu shaqo helayo. Waxaa kale oo ay talo ku siiyeen in uu iibiyo alaabihiisa qaar si uu u helo lacag uu ku dabari karo noloshiisa. Wiilka ayaa isaguna dhankiisa waxa uu maxkamadda ka codsaday in ay laasho dacwadani, sababtoo ah waxyaabahan ay sheegeen waalidiintiisu ay yihiin waxba kama jiraan. Dacwadani ayaa weli socota, welina wax natiijo ay kamay soo bixin, balse waxaa laga dhul sugayaa natiijada ka soo bixi doonta dacwadani la yaab kale.